أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تقيمها إيقايا له بحان الله هاي جمعة ونكسر جمعة مبارك إلهي نبضينا حريص الله ونسي وصوكا قعني وفي عنا هاي الحمد لله إلهي ونقر قاري وحان ربي صومالي ملك استاجوكتان هرتا أو عطسي إن هرت الله شير قريو برهامج كالمانت عنك هالله أو وحيابها كسعودة قل مدوك كسعودة وإن سلام الأمان وراشي آمنوا صباح وناكسر آمنوا عبد الله أم خلود كل وين السلامي وحان ربا إنان متقالنا عنك هالله قل مدوك إن كستون أني أنا قل مدوك أنا نهير وغير مقدسة أنا أنا هاي هادنا وحيابها دولنكا أما دولميقا قل مدوك السعودة ووحان لقاء موسي كريم وقصب إن لقاء الله وضدك الرنط اللي رشيقا قل مدوك وأبنى هاي اسمه دي تعبك iyo hawsha iyo shaqada iyo laga soo maray waa ognahay markii horena gal mudug markaan runta aan ka sheegno Soomaali waxa isu qarimeynay waa gobol iyo barkaas dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran saddex gobol ama laba gobol wixii ka badan ayaa la dhigi karaa maamul goboleed iyadoo arrimo badan la firfirshay dhinacyo badan la firfirshay ayaa waxaa la yidhi galmudug loo aqoonsado maamul goboleed gaalkac iyo meel luuqa anigu kale ma aqaanay koonfurta meelaha mase waqooyiga ma aqaan meel luuqa ay ku xarisad galmudug maanta waa ka soo baxday luuqii waxay noqotay galmudug weyro ummadda galmudug degan waa isatay لكن وحد مدة إن أجرتوا أود مرسي إن دتك قار دتك ماشة دجن كرنول قال مدق إن دت قار أي تردو قعدت كوها يوم سيد دون إكيران واحد بدل إيش ولا جف يرسي لكن وحي نقطي إن لقاها الله كرنت تلوشون إن لقاها الله وقلص أنا وحان ذهب قال مرض لكن أنا أحس ولا هان وحان ألو هاي البلادريو دي ألو كمان أرد قال مدوك هدي قبيل اللي يقول هي حياة مش يقول ولا هي قبيل كذا تقول لكن أنا أقول لا بقى يبغى ذاك النهاية غير كوفريد هي وحان غير مدوي أنا وحان هاي كوا كسر جد كوفرتا دي كان كنوا مقدسه وتورين كاس للرسن كحرو أفرت بولو ماغلي قدام ميرار دون دير بول مرير إلا وكاس أروق أن دقنا وأنا جو حالي لو لا بروك كافرت تجانا لكن وحال أركاره وقوي يجي إن لقط ما هايو أو سيد الدور اللي جاي يرا دمير كصوم على مدى يهلكن كي عاوننا كما أمس كرنو وحيابها قرداتك قرمدو كدعي قور قور أنا وحام برتي أصوم ماري يهد كحيجين كد كدعة وحوها نفي عن إسلام أو حرارة أو ملكي أراب أن كان السودقي نبضنا أنا وهي لا سافلك أوش غيجري أراب عشر دافا دكد يجلس السودقي جرتي أراب عشر دافا كمرك أن أدنو قرقر نيك كريو لما عامل كرني أو حقيقة الأوك بحال إذا يجين عشر داف أوك وأنت لما عامله هو شخص نفوذ أيو حاجر نفي عن إنسان أو حرارة أيام كوجي لكن بني آدمكو والصورة تقل إن وحود عار إثبات لي ماذا الصورة تقل نوحوا أها الصومالي ماذا جعل نوحوا أها وناك جعل ما قرأت لكن وحاد مودة
قفك بني آدم كويس بدلك راه وحو سو مقعابي حبنيه قدق الدورشوينك إلهها إن كل دارسي حبنيه قدق الدورشوينك قيبت أن لقى أن كلهن أو نوصو مقعابي وحو نوصو مقعابي جبر حصل علي قير حكين تي ساعة أو ما رنتي لبنان بحايو مسس وكعر يقولوا يهود ماتين يردنا قفرة عيد عيسى جبر الأردن سوق عن تكهستي ونص مقعاب وعوكر نص مقعاب نكرة أو كي أي إن ما أدرك هايين قرقر أو لده هاي صادق توك صادق جون شير كرد في سيد كقولها أمد هو بيها كقراء عين مت لا صاحب هو نفس كما كل الجري أصلا مريارة نوع نص مقعب إلهها إن كل شيء مرك ما وحاس أدل قال كرنا أن قال كرنا وكأمس كرنا كم وحان أقنا جد قد دورشونك إن لو بدلي أو لو ديدي أو لو ديدو لو بدلي ويل اللي يري وحاء أبتوها صومالي دقيستيا وأني صومالي ده مواطنة إلهي كومس بديدة دقال مقري قري مقالة دبلي ماها دول دو مشاقية قد قد دروشينك وحاء اللي وقب بحية وحاء أبتوها ملح اللي بان هو عبد شكور على مرة أبتوها عبد شكور على مرنا فرماجو تاجر سيح نكاس الصوم مع عامل عبد شكور على مرا أبتئه أجد قد دور شوين كان لوجا صار مرك موحد قاد النهر أقبلنا كوي حكنت وحسر على قير يو كوي الدجال كوجرو هو بياش الرداي ميان جد قاس قادنا أو أقبلنا ما قادك وحان عذر يعد قابل عن كل هاي قور قورو وحي لها غفر ديه يصوى ما نمضي يواناقي يوذي جركي تاس ماها تاس ماها رئيس الوزارة رابل وحان لينا هاي عدير يعدقى وكلنا أنه قد قاس الصوى مقا عابل نمونا متران شقارو كمليهم هادا ساس كو عقبشنا أنه قد دورش راسو وقاطعين أنا آدمين طلبان ربما ماشي أنا كشاقا وحيتها قور قور وحان ربا إنو أغادو قرم دوك سارة وحي هيد قلقع يجيسكين بيلا بضانا دولمان دولان كاسا إسكا عامسنا وحاكم إذا خير برامبل وحاكم إذا خير عبودوا وحاكم إذا خير حرار إيا النقب قرم دوك بلو سيمية هاي وان لو ذلية لكن هديد نقطة إن قرقار أي كتك رفارته أود قلب دقنا أي يدك عنت أي قصته هذا قرق استا تولد يتجي قرق استا تولد يتجي خير عبود وقنا عبود يقول كهايا خير بلن بالله يقول كهايا خير حرارة يكلنا بحوالي الدجاج مذ يقول كهايا خير عبود يخير جلهر الدجاج كل يقول كهايا سواء قرتمه قلب دك ساس مع السلام لقوله وأنا سيدا حقيقة أوي هدي أنا لقيت رزولين وح قرقرو أتسوقت مدك على وحالي قفك أتبروس للساحب كسر في الشارع قفك أتبروس ساحب كسر في الشارع قرقر واحد يعلك الجوا وجدنا وكمال وأنا قانو و أبتقي أحمد مع الفقي وأنا قال كوا سكوا يجي وكوا ساسه دم جديد يحس قصقي هذا لو تسجيل منه وأشيء إن شاء الله تعالى ولا ريح الصومالي هذا صاحب هذا أنا هنا أنا وح الصومالي this week إنن بحه وأنا تكرر ربع مش راس يده لا بين متجي قال مذوق وكرتكو يقال مذوق لقول مدين سيء هاي وناك كش قيس إن الصوب حام وحكة بحي مرة أرنتا لسوس والويل يرى وحال لو قصر جد قد دورشين كعبد شكور على مرأة بتجيس
cabdishakuur cali marnaax farmaajo taagan u yahay yaa guddiga lagu saaray. Ma waxaan fiirsanaa marka kuwii hoobiyaha tuuraayo ummadda ku leenayo iyo xogeyntii canin musharax ah xogeyntiis in guddi lagu soo diro, miyaan mataqaanaa fiirsanaa marka Soomaaliya? Ma taasa marka cadaaladda galmudugan? Ma taasa ah cadaaladda galmudug? Taasa ah maaha, galmudug waa loo siman yahay. Laakiin haddii la damco in la marorsado waa lagu kala tagaa qolo kasta, waxay tegaysaa tuuladeeda. Wasalaamu calaykum. Wax isu keena darnaa ma jirin, waxay ku noqeen luuqii gaalkacyo ee ku jirtay ku noqeysaa, wallahi halkaasay ku noqeen. Iyo bilaahi talla qorqorro dhigaysaa ku dhibca warkaas galmudug, ama waxay noqoneen mid la wada yeesho ummadda dhan u siman, ama waxay noqoneysaa koonfurta gaalkacyo nasu waqooyi gaalkacyo inuu kala ma aqaani sababtoo taanu mii reer waqooyi ma garateen bartii ku noqee. Waana sahal inaan ka shaqeyn karno arrintaas iyada ah inay ku noqoto luuqi. Marka in adeerow inta laga hebeysahayo oo raalli lagu yahay ummadda raalli ku tahay ummadda qanci oo xaqa miisaan, haddaadan miisaaminna haddii xaqdarra cid rabta maleh qof kasta luuqaya tegaysaa. Wasalaamu calaykum. Marka intaasan usoo galay anna ii soo duceeya faatixada ii soo mara insha allahu tacaala inaan safraan raba oo meeshaas tago. Hadalkayguna waa cadcad yahay, allahna cabsi ugu leh qof bini aadam aan ka baqaya male. Warkayguna saan u cadcad yahay, waan u socdaa galmudug. Sababtu ay tahay waa in runta la sheega qofka bini aadamka, hadduusan runta sheegin waxaa u qarsoon waa been, waa been. Ilaahay baan aaminsanahay beenna ma aqaan. Macalinka waa ujeedaa inuu ku jiro, macalinka waa nin reer cabud waaqa, macalin waa soo socdaa dadka iyo deegaanka sii wargeli, ummadda u sii sheeg, mar dhow korkiinan imaanaa haddii Ilaahay raali ka dhigo waa ka soo degaa cabud waaqa. Waxaana rabaa inaan wax walba lasla jeexjeexo lasu gorfeeyo insha allahu tacaala, waxyaabaha socdana si wada jira looga hortago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sugaa akhbaar reer cabud waaqa iyo reer baranballe iyo reer xilaal insha allahu tacaala. Maya amino amino waa la tegaa, naftana waxaa waaye saacaday leedahay waqtigeeda ma dhaafayso, annaga waxaa waaye ajasha rabbaan kolsoonahay waa la tegayna insha allahu tacaala. Reer xilaal iyo dhammaan cabud waaq iyo reer muxuu ahaa balanbale waa soo socdaa hal ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligiinba hala sheer gareeyo meel kasta laga tuuro. Ra-iisul wasaare rabna waxaan leenahay arrintaas iyada ah warqadaas lasoo diray raalli ka midhihin, haddaad saxiixdid falqiyaaroku waxay adiga kaa dhibto laga dhibi mayso. Waa ku jecelnahay ra-iisul wasaarehinaa tahay, waa kugu kalsoon lahay nin Soomaaliya oo daacada oo xalaala ayaad noo tahay mudane Rooble, waa ku jecel lahay. Laakiin waxaan rabnaa waxaan galay dembi cad markuu nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo dhakhtar Soomaaliyeed ah oo dalka iyo dadka wax u soo bartay oo dalka Soomaaliya ugu soo noqday inuu shacabka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed badbaadiyo. Cabdullaahi Xaashi waa dhakhtar ku soo takhasusay TB-da, ku soo takhasusay caruurta. Maanta inuu xabsi ku jiro oo uu xabsi ugu jiro Xasan Cali Qayre dartiis, lacag uu dhacay Xasan Cali Qayre oo uu ummadda Soomaaliyeed ka boobay oo uu musuqmaasuqay, in uu maanta dhakhtar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dalka iyo dadka wax u soo bartay uu u xidhnaado, wax la qaadan kara maaha, wax damiirku yeeli kara maaha, waxay dadka Soomaaliyeed yeeli karaan maaha, waxaanu aqbali karna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay ogaato in uu u xiran yahay Cabdullaahi Xaashi, dhakhtarka la yiraahdo doctorka la yiraahdo Cabdullaahi Xaashi uu u xiran yahay Xasan Cali Qayre iyo ninka la yiraahdo Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeel ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed oo lacag ku qaatay. Xeel ilaaliyuhu markaan runta idiin sheegay shacabka Soomaaliyeedow, ninkaas dhakhtarka ah ee dembi la-aanta loo haysto wuxuu ku xukumay damaanad ah $150,000. Waa nin aan dembi gelin,
waa nin dadka iyo dalka Soomaaliyeed u shaqeynay waa nin dhaqtar badan ka soo shaqeeyay isbitaalo badan ka soo shaqeeyay waa nin qaabilsanaa TV-da arruurta Abdullahi Haashi wuxuu u xulan yahay xaq darro dambi uu galay Xasan Cali Qeyraha maanta ummada Soomaaliyeed ku dhibaateynaya kuwii shalay toola isaga u adeegayay ee hubka u soo gurtay magaalada Muqdisho Xasan Cali Qeyraha wuxuu rabaa inuu madaxweyne dalkan ka noqdo Xasan Cali Qeyraha wuxuu rabaa inuu ummada hoggaamiyo Xasan Cali Qeyraha wuxuu rabaa inuu dalka iyo dadka boobo mar labaad lacagtii corona viruska ummada Soomaaliyeed loogu talagalay ee ay shacabka Soomaaliyeed u baabbeen oo ay corona virusku u baabiyay Xasan Cali Qeyre ayaa jeebabka ku gurtay lacagta la la'yahay ee ummada Soomaaliyeed oksijiinka looga waayay Xasan Cali Qeyre jeebkiisa ku shubtay corona viruska baabiyay ummada Soomaaliyeed Xasan Cali Qeyre dhaqaalihii loogu talagalay jeebku ku shubtay Xasan Cali Qeyre dhaqaatiirtii ummada Soomaaliyeed uu adeegaysay ee habeen iyo maalin u taagnayd ayuu xabsi ku hayaa oo uu lacag ku bixiyaa inay xabsiga ku jiraan ilaa doorashadu ka dhacdo saddex bilood ayaa waxaa lagu xukumay dhaqtarkaas inuu rumaan ku maqnaado oo uu maxkamadda ku soo noqdo waa muddada doorashada loo qabtay inay dalka ka dhacdo bal u fiirsada shacabka Soomaaliyeed walaalaha Soomaaliyeed u fiirsada دكتور عبد الرحمن دكتور عبد الله حاج دكتور عبد الله حاشي سدح بلود ايا لو قبتي او رومانا انو محكمته كو سو نوقدو انتاس نو حبجي كو جيرو 150,000 او دولار نا وها لو وها لا يري ضمانات باد ودغيسا سدح بلود وا سدح بلود الدورشده كديبا حسن علي قيره wuxuu ugu hayaa xabsiga iyo sanbanaanka u soo bixin oo uusan hadlin xaqiiqada jirta waa runta jirta waa shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan shaar gareeya walaalkii Soomaaliyeed oo dhaqtar ah oo idinka dirtin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in uu badbaadiyo Faransa uga soo tagay oo dalka Soomaaliya yimid ayaa xabsi ku jira xaq darro u xiran damiir xumo u xiran عدالة الرؤوح لهم شرفتي سي كرامتي سي هيبتي سي حصل على غيره أيام نلقى لقرا وتوك اللقى توك بوح لي هاي توك من توكا وإلهي الرسول كيس كفرتي أو أي نوذ أجنهي أيوح لي هاي إلى ليها قرن كنا والوجي هاي لعبو كوكاتا لعبو كوكاتا هاي إلى ليو وحان الله لهاي دولة الصومالية رئيس الوزراء مدحوينها قولها الشعبك وحانو لانهاي ولا على يالو نختار كاسي واحد دنبية او قلي مترتو حسن علي قيره يحير الاليها قرنك الصوماليات ايو احرية ومركانو حقيقة كهذلنو او آنو رونت كهذلنو حسن علي قيره وانينك مانتا قل ميوك نباتتا حيستا اي دورشدو دي قد قد دي دورشدا maanta saas dhibaatada aragtay u geysanay Xasan Cali Qeyre waa ninka shalay toole magaalada Muqdisho xaq darrada ku soo weeraray maanta xaq darrada wada Xasan Cali Qeyre waa ninka maanta dadkii isaga shalay toole banaan baxyada u qaban qaabinayay maanta gudiga doorashada ku soo darsaday shalayna diiday gudigii doorashada nin ka mid aha oo la yiri wuxuu taageero u yahay walaalkiis ah wuxuu taageero u yahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo looga qaaday kursiga abooskii uu ku jiray gudiga doorashada ugu jiray lagaga saaray maanta wuxuu xasan cali qeyre ku soo daray kuwii ololaha banaanbaxyada xasan cali qeyre iyo 12 ka nin uga adeegayay ee u qaabilsanaa qaybta xasan cali qeyre kulligii maanta aad idii wada daawad siiyay waxaa ka hadlay kuwii xasan cali qeyre dad ugu xigay ee murusade ayaa waxay yiraahdeen cadaalad ma aha sharcina ma aha dadka uu keenay xasan cali qeyre oo gudiga doorashada uu ku soo darsaday
نيريك وحاليري حال حلال حارانا نيريك حلالا مدشو حسن علي قير يلا با يا توبان كنن اي دمدمله توغده سياسه دلك سوماليا اسباره سياسه نيمانكا اي اوغو تالو وا كواس نيمانكاس دمبيده اي دلك يا ددك سومالييد كا غلن شعبك سومالييد او يان اندخ لاغ خيرن culimada soomaaliyeed ayaan indhaha laga xiranin qabiilada soomaaliyeed oo sida murusado kale inta kacdan runta sheega oo xaqiiqada ka hadla oo masiirkiina dad matali kara oo aan tuugtaan ahayn keesada qorqor waxaanu u sheegayna xasan cali qeyre iyo jaamul jadiid danta ay ka leeyihiin galmudug walla wada ogyahay u cheedada ay kale yihiin walla wada ogyahay galmudug inay meesha ay u yaacayaan yihiin walla ogyahay ninka la yiraahdo wasiirka amniga ninka uu yahay walla wada ogyahay qorqorow nimanka aad isku wareejisay ee aad wax ka maqlaysaa maanta dhooqay kugu ridi rabaan dhooqo dhooqay kugu ridi rabaan رئيس الوزارة روبلو لو قال لغو قرد الربا ورقاد كسو بحضي اي لغا سو ساري قلمدوك روبلو حداد سحيحضو واكو نعسنمو واكو شرف در ولو قال لغو قرد اي مدى اوغو قلمدوك امدى ودقل غيب كمدا دربوا قيلسك مرسلة واقيلي وحي كقيلي عد كلاما حسن علي غير او مرسلة اي كقيلي عدالة حمديس قرقرو اي روبلو ان اد مانتا سو قادان وحان اقاد من رير قلمدو اد رئيس الوسارة وساعه دو والله هو كوسو معد حمو وانا كو شرف درو barnaamijka sheergareeya meel dheer gaarsiiya waxaan rabnaa in la firigareeyo oo la sii daayo cabdullaahi xaashi doctor cabdullaahi xaashi oo dib loogu soo celiyo xorriyadiisa oo dib loogu soo celiyo karaamadiisa oo dib loogu soo celiyo dadnimadiisa oo dib loogu soo celiyo sharaftiisii iyo karaamadiisii ayaanu codsanaynaa aan dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa inaad soo garab istaagtaan dhaqtarkaas muwaadinkaas Soomaaliyeed ee dalka u yimid in uu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed hantidii laga dhacay coronavirus ummada Soomaaliyeed ayuu u xirayaa hal ranna kama qabo hal shirin kama qabo toban senti kama qabo wuxuu u xirayay waa cadaalad darro waa cadaalad darro waxa uu u xulayay waa xasan cali qeyre waxa uu u xulayay waa xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed anigu kaasoo kale xeer ilaaliye ma dhihi karo inta lacag la siiyo lacag qaata shakhsi Soomaaliyeed oo sharaf leh oo haddana dhaqtar ah xabsi ku haya anigu ma dhihi karo waa xeer ilaaliye ilaahay kugu dhaarshee boqol iyo konton kun oo dollar muwaadin Soomaaliyeed oo dhaqtara oo inta badan ku shaqeeya iska wax u qabsha ku shaqeeya marka lagu xukumay shacabka Soomaaliyeed cadaaladu xagee taala ilaa maanta xabsi lagu hayo maalin walba dib loo dhigayo rumaan la siinayo xabsiga lagu celinayo boqol iyo konton kun oo dollarna lagu taakeeyey doctor cabdullaahi sheekh xaashi doctor cabdullaahi xaashi wuxuu u baahan yahay cadaalad wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan wuxuu u baahan yahay dawladda Soomaaliya inay soo garab istaagto wuxuu u baahan yahay dawladda Soomaaliya inay xornimadiisa dib ugu soo celiso haddii maalin walba ninkii wax gal ah ee shacabka Soomaaliyeed darto dalka u yimid ee noloshiisi iyo faamiligiisi uga soo dhaxbaxay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya lagu dhibaateeyo yaa ummadan Soomaaliyeed u maqan
يا هو يدش العسل أمقن يا أباها العسل أمقن يا ويلش يا قبلها صوماليات أمقن أولا وحال هيستي اسبتال حمو دخاتر حمو داو حمو أيان هيستي انت ير اي صوبر يدي اي دل كودة يدد كودة دمعضي إنا وحوقبته هدي حبسية للغو كورو او اي عبسي دل كو إيمان وايان او اي حسا علي قيرهم ميران كم بقل كبقان او اي شيخ شريف ميران كبقان او اي حسن دوقو كلا كبقان دل كان اي داد كان يا عاونا يا أمقن ومدى الصوماليات يا وحترية داتك أقوانت لها أردن ودالك إيا داتك عاوين لها وحي كبقنا يان الشباب إيا اللباء إيا التوبان كانين إيا خوارجتا غفو البقاء دالك يسربا إنو كسو النقضو وحو كاكسو النقل لها يهي واللباء إيا التوبان كانين أحمد مذوبي يسعيد عبد الله داري حدا وحابا كدر سميبا حير إلاليه قرنك وان عدالت هينين cid keedina ku taagnin dadnimo iyo sharafna aan rabin oo lacag ku qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan xabsiyada gudahooda Soomaaliye istaaga shacabka Soomaaliyeed oo wax arka dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax fahma war qabyaalada iska daaya inta aad qabyaalad ku jirtaan Xasan Cali Qeyro oo kale ayaa jaaris ku qaadanaya oo dhaqaatiirtiin iyo wax galkiin iyo dadkiina sharafta leh dhulka gelinaya lacagta uu rabo inuu doorashada ku galo Dr. Abdullah Haashi ayaa u xiran oo gudi ku jira lacagta uu reer galmudu ku kala gadaayo Dr. Abdullah Haashi baa u xiran sumcada uu raadinayo iyo sharafta uu raadinayo Dr. Abdullah Haashi sharaftiisa iyo karaamadiisa uu xabsi ku riday chara chara do rabaa inuu ku fuulo waa marka ruuta ka hadalno xaqiiqada isu sheego war barnaamijka share garaya oo meel dheer gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed anigu waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqo waa muwaadin Soomaaliyeed oo dulman oo xabsi dhex jiifa wallahi oo billahi oo tallahi anigu ma garanayo mana aqaano laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed baa ila soo wadaagtay waa baaray oo waa raadiyay YouTube yadan karradi meel walba oo keen karaan karradi wiilkaas wuxuu u xiran yahay dhaqtarkaas wuxuu u xiran yahay Xasan Cali Qeyre iyo ninka la yiraahdo xeer ilaaliyaha qaranka Suleyman Maxamed Maxamuud ayuu u xiran yahay cid karo maxay wax dambiyo uu galay male waxa lagu duugaya oo lagu qarinaya lacagta laga dhacay corona viruski lacagti corona viruska ee la dhacay aya Xasan Cali Qeyre ku duudsiinaya oo ku qarinaya oo uu dambiile kaga dhigay waa marka runta ii sheega iyo xaqiiqada barnaamijka share gareeya meel dheer gaarsiiya shacbi weynaha Soomaaliyeed cadaaladda ayuu dalkeenu iyo dadkeenu ay u baahan yihiin dalkeenu iyo dadkeenu waxay u baahan yihiin inaynu inagu istaagno dalkeenu iyo dadkeenu waxay inooga baahan yihiin inaynu badbaadino maanta waxay maraysaa ummada Soomaaliyeed in laga laayo xabsiyada lagaga guro in aliyaaliye intii aqoonyahan ahayd in aliyaaliye intii wax fahmaysay in aliyaaliye intii hal digtay in xabsiyada lagu guro oo la laayo barna Al-Shabaab laayaan barna Xasan Cali Qeyre ay xabsiyada ugu jiraan wartuugan aad wada aragteen ee maantana doorashada u soo taagan shacabka weynaha Soomaaliyeed war iska qabta war ummada Soomaaliyeed iska qabta war reer Muqdisho reer Muqdisho cadaalada arka war reer Muqdisho sharafta iyo karaamada iyo dadnimadiinu waxay ku jirtaa ina inta istaagtan aan raadsatan dad idin qalma oo idin maamul kara magaalada Muqdisho cadaaladay u baahan tahay maalin dhaweyd waxaa banaan baxayay wiilal dhalinyaro ah oo bacaajleya oo ku banaan baxayay canshuurtii laga qaaday in laamiyadiina hadduu roob ku da'o ay biyuhu qabsanayaan oo meel laga mari la leeyahay waa ku saxan yihiin waanu ku raacsanahay dowladda hoose ee Soomaaliya canshuurta ay qaadan ee bilaayiinta doolarka ee ay dadka Soomaaliyeed ka qaadan dalka iyo dadka dib ugu dhisan magaalada Muqdisho ku dhisan
لاميه بيها كاكا سارن لاميه ها كودسان عمر فينشو انا وحان اوغا ادو نين جيسيا او لا حسابتما عيد ولا لا حسابتما لكن باشو مركان وي كا يرى سيرك حنت هي عمر فينشو لا حسابتم هي ادى عشور اورورنتا اي قرنكا الصوماليه عشورت امه الصوماليه ميل ها لوو شيغو hantida umada soomaaliyeed meel ha lagu sheego dadweynaha soomaaliyeed meel ay maraan oo ay ku nastaan magaalada muqdisho ka helaan caasimadda dalka soomaaliya ee burbursan waxay hoos taala gudoomiyaha gobolka banaadir iyo cabinetkiisa lana yarada banaanbaxaysay ee bajaajleyda ah waxaan leeyahay waa saxantiin waa markii ugu horeysay oo aad bajaajleyay wax saxan aad ka hadashaan hadla marka aad khalad aragtaan hadla marka la idin ka gardelan yahay hadla marka ay dhibaato idin haysto hadla laakiin in la idin isticmaalo oo siyaasi dareysta idin isticmaalo oo xasan sheekh maxamuud idin isticmaalo oo sheekh sharif idin isticmaalo oo xasan cali qayra idin isticmaalo oo abdirahmaan abdishakuur idin isticmaalo hayeelina dalkiina marka aad aragtaan in hawshii la rabay in la idiin qabto oo aad canshuurta u bixinayseen markaad aragtaan inaan la idiin qabanaynin ka hadla cadaalad darro markaad hadashaan ka hadla nin idinka mida markii cadaalad darro lagu xidho hadla sida dictoorka dictoor cabdullaahi xaashi oo kale markaad dhibaato haysata qof soomaaliyeed oo la dulmay aad aragtaan ka hadla bannaanka u soo baxa magaalada wada xidha ha ka yeelina nina laakiin xaq darro iyo siyaasi dara gaaro leh yuusan idin isticmaalin dhallinyarada soomaaliyeeday siyaasi danaysta ah oo tuug ah oo khafiis ah oo xilka dalka ugu sarreeya soo qabtay maantana ay magiciisiiba noqday madaxweyne ra-iisul wasaare yaad u tahay madaxweyne taytalka madaxweynenimada laydinka qaadi rabaa barru wallaahi oo billaahi oo tallaahi ra-iisul wasaare xasan cali qayre in taytalka ra-iisul wasaareyaasha dalka soomaaliya soo galay in lagu daro waa khalad ninka la yidhaahdo sheekh shariif in taytalka madaxweyneyaasha dalka soo maray lagu daro waa khalad waa taariikh madow xasan sheekh maxamuud in lagu daro madaxweyne taytalka madaxweyneyaasha dalka soo maray in lagu daro wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa liidasho waa xadgud lagu sameeyey shacabka soomaaliyeed iyo taariikhda ummadda soomaaliyeed taariikh madow ha lagu xiro ha lagu qoro ha loo bixiyo magac kale oo aan madaxweyne ahayn sharaf madaxweyne iyo karaamo madaxweyne malaha ninka inta meedyahay soo taagay qabyaalad ku hadlay ee yidhi hebelow adeerka aan ahay ninkaasi taytalka madaxweynenimada meesha uu ka geli karo shacabka soomaaliyeedo wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeedo idinkaa laydin weydiina wallaahi idinkaa laydin weydiinaya sharafta iyo karaamada idinku aad leedihiin haddii la rabo in lagu qaato ciyaar ciyaar iyo mooryaannimo haddaan aad rabtiin in lagu qaato wallaahi idinka idin taalla laakiin qofka xukun noo soo qabta waa in lagu abaal mariyo samaan iyo xumaan wuxuu dalkan iyo dadkan ugu geystay waa in lagu abaal mariyo oo taariikhda lagu geliyo wixii dalkan iyo dadkan uu ku sameeyey hadduu wanaag sameeyey wanaag lagu horumariyo lagu abaal mariyo hadduu xumaan sameeyeyna xumaan lagu abaal mariyo oo lala xisaabtamo oo runta loo sheego oo la yidhaahdo khafiis baa tahay tuug baa tahay caada qaataa tahay shisheeye kalkaal baa tahay ha ka baqina ilaahay ka baqa shahaada suur ha noqonina ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa oo sharaftiina iyo karaamadiina ku dagaalama war kolley waynu dhimanaynaa qofaan dhimanayn maa idinku jira qof waliba waa dhimanaa meeqaa soo dhimatay meeqaa wiil soomaaliyeed iidaale lagaga soo cararay meeqaa gabar soomaaliyeed sacuudi carabiya la geeyey oo cawradeedii laga ganacsaday waanu dhimanaynaa kulligeen laakiin waa dhimanaynaa laakiin waxaan reebaynaa magac iyo sharaf iyo karaamo ayaan reebaynaa dadni baan reebaynaa taariikh baan reebaynaa history baan reebaynaa
وإن لا أركع إن أن حد لك رب وإن لا أركع إن أن أبصرني وإن لا أركع إن أن أشهدني وإن لا أجاده وإن لا أجاده مش عن هذا إنه يمش عن كلمه وإن أن أجنه من تاسدين لوايو قف صوماليا أو شرفتيسا يا كراماتيسا يا دينتيسا يا دنيماتيسو أي صون غريسو مترو absolutely مترو وحين ود أجناي لما أنتين وحين أجناي إلا الربو إلا مرور صدو حكم كدلك إلا بابو وحين ود أجناي لكن وين نسكين لترينا إن ده هينو كقبسانا قبيل بينكو كالتاجيرنا وحسانة ديني وشرف ديني وكرامة ديني وهيبة ديني ودولة نيمة ديني وحال الربا إلا مرور صدو وحوق لو قاتو قعانتا هن لو قصو علي حكم كالدالك قعانتا شعبك صوماليات هل سوق ليو حكو صو النقضو حكم كالدالك لحدن سندات وحال الرادين هيا إن أي كأنت شعبك الصوماليات وحكم كدلك كصنع ولا لا يا معلم والبماريان يتوك ينن إلهي كفرتي أي لحدا سندات مرارس النقوة إنكم حينونا هاي مرك إنكم متميرينونا إذن إنكم يين العقل لهين إنكم يين العلوم لهين إنكم يين ذات مسلم لهين إنكم يين أهين ذات قرطة وحا سن يوحا حن داد كلا قران كرا ميينا نهين وحا سوى مي ربا كوسو قلي ام ديني عبدالله ورالكاي قادي محاكا قلي هو يدا كان هو يدا نكوب بحنا رمتا كوشي قاني دابال نلف وحا تاي رمتا ديدن بلوك بادنا تاي با وحد ماشي انا قوسي جيرتها بقاله دبا وحاسو ميرب شعب الصوماليه سو دخغلاي كور الكا انغا مخا كا قوسه الكا انغا اسكلا صاحب الكا انغا اسكلا ادي غمليت وحاليدي شيغايا ماركا دلنيرادا الصوماليه ميل ولبو ادونيدا كا جوقتان وحا ايدي كمقن حقوق ديني دستوري غايد شرفتيني يا كرامتيني با مقن dad nimada yadi ba maqan dad aynu u jeedno inay tuugayeen oo ay ina kala galayaan oo ay ina kala iibinayaan oo ay shisheeye inaga iibinayaan oo shisheeye dhabarka ka soo rartay ayaa maanta inu hortaagan ayaa maanta dad nimadeena hortaagan ayaa maanta dawlad nimadeena diidan ayaa maanta raba inay kuraasta dalka ugu sareysa xub iyo muqoono ku fulan bal ilaahan idu ku dhaariye fashilka ku dhacay xasan cali qeyre ee galmudu kaga dhacay kulligood waa la mid waa isku aqli kulligood 12 ka nin ee doorashada u soo sharaxan 12 koodiba waa isku mid qiyaano malik dibato rafat ayay nagu hayaan dalka waxay doorasho uga dhicilaanahay oo doorasho loo aadi la yahay waa 12 kaas nin oo ka cabsanaya inay kursiga fuuli waayeen 12 koodu kursiga wada fuuli maayaan nimba fuulaya iyaga kamida laakiin aniga iyo adigu nasan mayno hooyada Soomaaliyeed nasan mayso aabaha Soomaaliyeed nasan mayo gabadha Soomaaliyeed nasan mayso dhaqtarka Soomaaliyeed nasan mayo oo xabsi buu galaya وأمركان رونت هي حقيقة إذن شجوا ما واحد موقتين لأن يرادة الصومالياري ويلش هي قبلها الصوماليرو ما واحد موقتين شحذ ما أنت العياريو أدلك الصومالي كسعته أمرين ما ينام موقتين سمعت على جوا وجه بنتلن دولم بالغوا هيا دتك دجلة دولم بالغوا هيا حب مقونة نين كيلا ربا الله سوى صارنا يا سيقو سعال سعيد عبد الله داني دلتي سيقو قارو قل مذب وادو شيدان شوب اللان ور كيذا بدا
ila hadda waxaan aan qeyla ka maqlan hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaan aan qeyla ka maqlin kamana sugeyna insha Allah ta'ala waxaanu ka sugeyna si sharaf leh dad sharaf leh oo qawaaniin leh oo sharciya inay keesadaan oo ummadu ku wada kalsoonta laakiin inta kale qeylo iyo rafaad ba ka taagan bob iyo xukun maroosiya ka taagan ninkaana aniga beritoore xildhibaan ii noqonaya oo aniga i dooranaya ayaa xildhibaanada loo raadsaday waxaana loogu diidanaa inay doorashadu dhacdo oo madaxweynaha loogu diidanaa inuu doorashada qabto waxay ahayd waxa maanta galmudu ka socda in la ino sameeyo cadaalad darrada galmudu ka socota in la keeno sharci darrada galmudu ka socota in la meel marsado yaa la marsaa marka annagu waa soo jeednaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi haddii kunna kufrido kunna muslinto laba iyo tobanka nin nin ka mid a inuu madaxweyne noo noqdo ama uu dalka iyo dadka xukumo ma qaadanayno mana yeelayno waxaan u malaynayaa dhammaantiini la mid baa tihiin because waad wada ogtihiin inuu tuug yahay waad wada ogtihiin inuu qiyaano rabo waad wada ogtihiin inuu rabo inuu xukunka dalka boobo waa waxaad wada ogtihiin wixii magaalada muqdisho loo soo weeraray oo barqo mooryaanta loo soo geliyey galmudugay ka gugacatay hadda galmudug bay ka shidan tahay sababtoo ah waxay uga shidan tahay xasan cali kayre dadkii isaga ku qabiilka ahaa ayaa maanta ku kacay cadaalad darradiisa intay haysan waayeen oo ay fiirin waayeen ayay ku kaceen bal ka warrama dadka kale cadaalad darra intee la-eg bay ka tirsan karaan ummadda soomaaliyeed oo kale waa reerkii isagu uu ka dhashay ayuu wuxuu ku sameeyey cadaalad darrada intaa la-eg ee aad aragteen ayuu ku sameeyey muxuu ku samayn karaa shacabka soomaaliyeed ee kale muxuu ku samayn karaa dadka soomaaliyeed ee kale muxuu ku samayn karaa ditoorka isaga hadda u xiran madaxiisa u xiran muxuu ku samayn karaa ma cadaalad buu ku samayn karaa reerkii uu ka soo jeeday uu shalay toole dagaalka soo gelinayay ayuu maanta qiyaano ku sameeyo intay qayliyeen aamusnaan waayo qaylo afka ku dhuftay adigu maxaad ka sugaysaa anigu maxaan ka sugayaa gabadha iyo wiilka soomaaliyeed maxay ka sugayaan hooyada macluusha haysa maxay ka sugaysaa aabbaha dhibaataysan muxuu ka sugayaa bal adigu ii sheeg wuxuu ka sugayo qofka soomaaliyeedu war barnaamijka sheer garaaya oo meel dheer gaarsiiya oo dad yahow nabad iyo nolol ee soomaaliyeedu wax arka wax fahma war ilaahaan idinku dhaariyay wax fahma war wax arka anigu waxaan gartay maydaan garan waayin dhallinyarada soomaaliyeed ee waxbaratay aniga ayaa dadka ugu caqli xun waana u jeedaa maanta waxaa socda adigu saa ugu jeedi weysa u malayn maayo inaad u jeedi weysa laakiin haddaad u jeedo tankiyo haddaadan u jeedin laakiin indhaha ayaa waxaa kaa marsan qabyaalad dadnimo xumo sharaf xumo karaa jaahilnimo ayaa indhaha kaa marsan haddaadan u jeedin waad iska indha tiraysaa waadna isdhega tiraysaa laakiin xaqiiqada jirta iyo runtu waxay tahay laba iyo tobanka nin waxay rabaan inay maroorsadaan xukunka dalka waxaanu ka codsanaynaa marka dadka ay iyagu ka soo jeedaan qabiilada ay ka soo jeedaan sida reerka uu ka soo jeedo xasan cali kayre ay farta u taageen ay yidhaahdeen waa tuug ay u dhaheen inaad farta u taagtaan oo aydaan waxba ku darsan oo aydaan ummadda soomaaliyeed usoo dooran oo aydaan dalkan iyo dadkan dib ugu soo celin dadkan dulliga wallaahi billaahi waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa oo aan aad iyo aada usoo dhoweynayaa beesha murusade oo maanta isla soo taagtay meediyaha tuuggaasi annagu naga dhashay waana khaa'in cadaalad darro ah middaasi waxay caddaynaysaa xasan cali kayre inuu xabsiga ku hayo diteer cabdillaahi xaashi inuu cadaalad darro xabsiga kula hayo oo uu isaga u xidhan yahay sababtoo ah ayaan idiin sheega reerkii isagu oo ka dhashay ayaa cadaalad darro tirsanaya wallaahi billaahi tallaah reerku ka dhashay ayaa cadaalad darro ka tirsanaya
محو قصة ما ينكر عمرك دكتور كان صومالي هذا مسكين كا يعني أود الله ما أنت يا حبس بكو ترى محو قصة ما ينكر بارك عدالة درو دني محمو شرف لعل حس على خير هذا بس تلكي سانة شيء وعديك كل شيء عمرك أتقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان مرحبا يمس الدحات بالله ناي فري دكتور عبد الله حاشي فري دكتور عبد الله حاشي فري دكتور عبد الله حاشي أيان ولنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دلني رضا الصوماليات مال والبو أدوني دكتور كتان وحلدمان كشعب الصوماليات حلدمان دعر نبضي نولل رمت